habeen wanaagsan saaxiibyaal meel kasta oo joogtaan u dir garowba wararkeena caawa qamaysa jimcaha soo galayso 4 bisha 2 sanadka 2022 wararkeena caawana saaxiibyaal qodobada aad ku daawo doontaan waxa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyay shirka dhuso mareeb ka soconaya shirkaas oo muuqanaya mid lagu kala kacay madaxda isku khilaafay iyo qodobo markii hore lagu heshiiyay shirka intuu soconayo qodobada lagu heshiin waxa qayb ka xaaladda gobolka Sagado inkastoo markii dambe la isku khilaafay warmurtiyeedka xogo ku saabsan shirka dhuso mareeb lagu kala kacay iyo wararkii ugu dambeeyay halkay wax marayaan shirkaas ayaa idin soo gudbin doonaa baasha caalamka oo shirka dhuso mareeb madaxda ku shirsan ugu digay in ay keenaan heshiis mideysan oo doorashada 3 qodob ayaana lagu digay madaxda dhuso mareeb go'aanka baasha caalamka ee madaxda ku shirsan dhuso mareeb cadaadiska la saaray madaxweyne farmaajo ayaa idin soo gudbin doonaa shariif sheekh axmed wuxuu ka digay muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne farmaajo isagoo dagaal cilaamiyay haddii muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne farmaajo 5 maalin keliya ay ka hartay muddo xileedkiisa shirkii jaraa'ida shariif sheekh axmed iyo waxyaabo badan oo ka hadlay ayaa idin soo gudbin doonaa waxaa sidoo kale qayb ka golaha midooda musharaxiinta qudhooda waxay ka digeen in xukuumaddu talada dalka ay sii hayso haddii la gaaro waqtiga xilhaynta madaxweynaha isniinta ku eg qoraal ay soo saareen qayb uu ka yahay wax walba oo ku saabsan xaaladda siyaasadda iyo doorashada iyo hanjabaado culus oo hawada la isku marinayo waxaa kaloo qayb ka taliska ciidanka dowladda gobolka Iiraan waxay sheegeen sidii Al-Shabaab oo kale ay la dagaalami doonaan maleeshiyada hoggaaminaya jarnaal xuud warbixino ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa iyo madaxii mucaaradka Ethiopia Jawaahir Maxamed oo cuntadii ka soomay kadib markii maxkamadda maanta la horgeeyay qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka ah wararkeena caawa saaxiibyaal qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channel-keena oo subscribe ino dhegan baleelkana taabas ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada iyo xogaha gaarka aan ku baahino halkan wax walba waxaan ku eegayna caawa wararkii ugu dambeeyay dhuso mareeb xogaha ay halka la kala marayo shirarkaas ayaan soo qaadan doonaa aan ku bilaabay wararka magaalada dhuso mareeb ayaan eegi doonaa halkaas waxa ka soconaya shirka u dhexeeya dawladda federaalka iyo waliba maamul goboleedyada waxaana saacadii ugu dambeeyay soo baxay warar iskhilaafsan oo shirka ku saabsan waxaana maanta hore aan baahina macluumaad sheegaya in la isku fahmi qayb ahaan shirka gaar ahaan xaaladda gobolka Sagado welisa waxa jira qodobo qaarkood oo madaxda ay qoorta iskula jiraan sidoo kale waxa uu buuq ka taagan yahay warmurtiyeed la filayay in la soo saaro oo dhinacyadu isku haystaan hanaanka loo dhigayo warmurtiyeedkaasi rijaal cabdi oo ila jooga rijaal maxaa ka soconaya dhuso mareeb caawa aad iyo aad baad u mahadsantahay maxamed wararka naga soo gaaraya magaalada dhuso mareeb ee caasimadda galmudug waxa ay sheegayaan in shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxa maamulka goboleedyada uu maalintii labaad galay isla markaana maanta qodobo dhowr ah looga dooday maanta xilli hore saxaafadda ayaa looga yeeray xarunta uu shirka ka socday iyadoo loo sheegay in la soo gabagabeyn doono laakiin sida wariyaasha ku sugan dhuso mareeb ay noo xaqiijiyeen wax walba waa isbedeleen kadib markii qodobadii lagu heshiiyay qaarkood qaabkii loo qori lahaa warmurtiyeedka uu khilaaf ka dhashay taasoo keentay in shirka caawi iyo uu baaqdo in lasoo gabagabeeyo qodobada ugu muhiimsan ee shirka ilaahay hadda muranka aadka u badan uu ka taagan yahay waxaa ka mid ah sida dadka ku sugan dhuso mareeb ee shirka sida aadka ugu dhow ay noo xaqiijiyeen in xildhibaanada gobollada waqooyi ee loo xilsaaray guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka kadibna inay isku soo fahmaan qaabka ay wax noqonayaan laakiin kulan ay yeesheen ay isku fahmi waayeen taas oo warmurtiyeedkii lasoo saari lahaa dib u dhigtay maadaama kulankii cabdi xaashi iyo mahdi guuleed ra'iisul wasaare ku xigeenka uu fashil kusoo dhammaaday markii qaabka guddiyada doorashada ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu soo jeediyay inuu 4 xubnood kusoo daro aqalka guddoomiye cabdi xaashi sidaasna iska diidiyo uu soo jeediyay loo baahanyahay guddi heer sare ah oo doorashada korjoogta ka noqda oo maamula waxaa sidoo kale maxamed arrinta sida aad kale isugu hayay ka mid a tan gobolka gedo arrinta gobolka gedo wararku waxay sheegayaan in isfaham horudhaca uu jiro laga gaaray in muddo isbuuc gudihiisa guddoomiyaha gobolka kan degmada garbahaarey dib lagu celiyo gacanta jubbaland
madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Xamedoobe intaas kadibna ciidanka booliiska Jubbaland ay gaaraan magaalada Garbaharri iyadoo ay weelin doonaan booliiska AMISOM kadibna guddi korjoogta ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka socda arrintaas ay korjoogta ka noqdaan si doorashadu halkaas ay kaga dhacdo intaas kadibna halkaas ay tagaan guddiga doorashada ee madaxweynaha Jubbaland uu soo magacaabay warar aan la xaqiijin ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in qodobada aan la isku soo qaadin shirka ilaa hadda ay ka mid tahay 13-ka senator ee gobolka Banaadir oo miiskaba weliba aan la soo saarin taasoo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo qayb ka yahay madaxa ka qaybgalaysa shirka weli lama ogaa sababta la isugu soo hada qaadin la'yahay inkastoo weli shirka aan la soo gabagabeyn qodobo kale ay sii dhiman yihiin guddiyada doorashada ee muranka badan uu ka taagan yahay ayaa laga yaabaa sida dadku sugan dhuusmareeb in qaarkood laga saaro oo xubnaha midoo musharaxiinta hore ay u soo gudbiyeen oo caawashada ay ka qabeen iyo kuwa maamul goboleedyada qaarkood ba hore u eedeeyeen inay meesha ka baxaan oo guddiyo cusub ay yimaadaan. Wayahay waa maadsantahay waxaana laga yaabaa in shirka isla caawa goor dambe haddiiba lagu heshiiyo warmurteedka lasoo gebagabeeyo arrinta gobolkaas gada ugu weyneed maanta horesan wararkeena ku baahinase waxa jiray heshiis hordhac ah oo laga gaaray xiisadda gobolka Sagada waxa qayb ka arinta gobolka Sagada loo xilsaaray madaxweynaha maamulada Puntland Galmudug Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle si xal buuxa looga gaaro sidoo kale waxa qayb ka ah in ciidamada booliis oo aan Soomaali lageeyo magaalada Garbaharri ee magaalada labaad ee Jubbaland ay tahay meesha doorashada ay ka dhacayso labada dhinacna halkaas ay joogan iyo gudiga doorashada Jubbaland sidoo kale gudiga doorashada Jubbaland in la geeyo Garbaharri halkaasna ay ku qabtaan amnigoodna ay sugayaan ciidamada booliiska AMISOM oo la geenayo iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland madaxweynaha maamulkaas Jubbaland ayaa sidoo kale la sheegay in uu dalbaday in guud ahaanba maamulka gobolkaas gado gacanta maamulkiisa lagu soo celiyo gaar ahaan magaalooyinka ugu waaweyn hadda murunku ka jira oo dowladda Soomaaliyana ciidamo ay ku daabooshay waxaana muuqanaysa in xiisadda gobolka Sagada hadda xal hor dhac ah laga gaaray sida dadka ku sugan shirka ay nala wadaagayeen xogaha qaarkood haddaba goor dhaweed qoraal u muuqanaya mid madaxda ku shirsan dhuuso mareeb cadaadis lagu saarayo weliba beesha caalamkana ugu digaysa in heshiis mideysan in halkaas laga keeno ayaa la soo saaray intaanan eeginse wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Galmudug Masagawa waa wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Shire Falagle oo warbaahinta dhuuso mareeb kula hadlayaa sheegay in shirka dhuuso mareeb ay u muuqdo mid isfaham badin laga gaaray sida uu yiri waxaa saharsan uu yiri qodobo yar oo wali khilaaf ka taagan yahay shirkan shalayto ayuu bilowday ana shir guddoomiyaha madaxweynaha jamhuuriyadda maxamed abdullahi farmaajo ra'iisul wasaaraha ayaa joogay madaxweynayaasha dowladaha federaalka ka ah xubnaha federaalka ka ayaa dhamaantood ku dhamaa shirka shalay barqadii uu furmay soo shalay u furmay ilaa saacadii uu shalay furmay saacadii kale way hadda oo khamiis oo ayana barqa inta shirku waa socda xal lagama kala seexan ma shalay dhan waa socday haddana waa socda waxayna wararku u dhawaa sheegayaan in shirku uu yimid markaan meelo fiican oo isafgarad inta badan isafgarad ka jiro waxaan rajaynayaa saacadaha soo socda in shirku soo googoobo hanuma in ummada Soomaaliya wadaagno shirku wuxuu ku dhamaanayaa insha Allah guul qodobo badan oo hordhac oo laga gaaray guul laga gaaray ayaa jira inta kale aan dhameystirkooda madaxdu hadda shirka u fadhiyaan waxaan rabnaa inaan idin sheegno shirkaanu wuxuu noqon doonaa mid ku soo gabagabo guul iyo waxa aad filaysiin wararka iyo dacaayadaha iyo barbagaandada dadka lagu jahwareerinayo ee la leeyahay shirkii waa la isku fahmi waayey ama waa socon waayey waxba kama jiraan shirku waa socdaa waana guulo waaweyna waa ka soo baxeen dhammaystirkana waa idinla wadaagi doonaa iyadoo isku duuban guulahaas waxay yihiin waxaan kala rabnaa inaan idin sheegno sida idin muuqata aad ku arkayseen kamerada magaalada dhuusamareeb waxay la ciirciiraysaa dad fara badan oo meelo badan ka yimid oo Soomaali oo dhan ka yimid nabad buuxda. Haddaba dhinaca kale marka laga tago wasiirka warfaafinta maamulkaas ayaa dhinaca kale ururada bulshada rayidka oo ayna maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayay ka hadleen shirka dhuusamareeb ka soconaya waxayna ka soo saareen ilaa 5 qodob oo madaxdu ugu baaqeen waa kan guddoomiyaha ururada bulshada rayidka muxuu ka yiri shirka uu ku eedeeyay madaxdu inay isku gaar yeeleen waxa ay baaq ku soo saareen qodobada soo socda halkan koow in shirka aan loo kala kicin
ilaa la isku fahmo. Laba, in shirka heshiis dhab ah laga gaaro fulinta heshiiskii 17 Sebtembar ee la saxiixday, waxaana laga maarmaan ah in shirku la ballaariyo si uu noqdo mid miridhalkiisu xoogaysto. In jadwal doorasho waqtigeysan uu ka soo baxo shirka maanta, shirka ugu socda uu samreeb madaxda dowlad federaalk iyo dowladda xubnaha dowlad federaalk iyo gobolka Banaadir. In guddiga xalinta khilaafaadka loo daayo go-aan gaarista waxyaabaha la isku qabsado ee la xiriira doorashooyinka, xubnihiisana lagu daro xubno khubro ah kana yimaada bulshada si culimada sida culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo indheergaradka kale. Bulshada rayidka waxay diyaar u tahay la socodka iyo korjoogteynta hirgelinta heshiiska doorashooyinka iyo soo gudbinta warbixino sugan. Sidaas darteed, waxaan soo jeedinaynaa in bulshada rayidka loo xil saaro korjoogteynta iyo la socodka arrimaha doorashooyinka iyo hirgelinta heshiiska 17 Sebtembar la saxiixay magaalada Muqdisho lagu saxiixay sanadkii hore. In la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 130 shirka ka socda Buusamareeb, inuu xaqiijiyo qoondada haweenka ee 130. In la qabto shir ballaaran oo looga arinsanayo sida looga gudbayo marxaladaha kala guurka iyo siyaalaha wax looga qabanayo xaaladaha aadanimo iyo kuwa amni xumo ee ka taagan dalka, lagana fogaado wax kasta oo xaaladahaas ugu sii dari kara ama aan farxad gelinayn dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, xubnaha shirka qayb galay ee bulshada rayidka waxa ay u mahad celiyeen beesha caalamka oo suurtagal ka dhigtay in madaxda isugu yimaadaan shir lagu turxaan bixinayo arrimaha doorashooyinka. Waxa ayna ugu baaqeen beesha caalamka in ay meel adag isaga taagto cid alle ciddii caqabad ku noqoto hirgelinta heshiiska 17 Sebtembar oo ay gaareen madaxda labada heer. Agaag urada bulshada rayidka gudoomiye Shaatax iyo kaasi. Haddaba dhinaca kale, waxaan soo koobi doonaa nuxurka qoraalka ka soo baxay beesha caalamka oo ay madaxda Buusamareeb ugu digeen in heshiis halkaas ay ka keenaan oo doorasho heshiis lagu yahay. Beesha caalamka iyo war saxaafeed si wadajir ay u soo saartay waxay kaga hadleen shirka wadatashiga ay ka soconayo magaalada Buusamareeb, loogana hadlayo muranka baahsan ee ka taagan hannaanka doorashooyinka. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ugu horreyntii soo dhaweeyey shirka iyaga oo ka digay inay ka soo baxaan wax ka duwan ama ka beddelan hannaankii doorasho ee hore lagu heshiiyey geedi socodka ee doorashooyinka dalka. Waxayna ka digan in doorasho qabyo ah ama heshiis qabyo ah Buusamareeb inuu ka soo baxo. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay soo dhaweynayaan kulanka dhexmaraya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka xubnaha ka oo ka soconaya magaalada Buusamareeb. Waxaa muhiim ah in dhammaanba ay ka qayb galaan si xal wax ku ool ah oo waa xal muuqda loogu gaaro arrimaha heshiiska hirgelinta u baahan ee doorashooyinka qaranka, iyadoo la eegayo heshiisyadii hore, gaar ahaan kii 17 Sebtembar la gaaray, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka u muuqanaya mid lagu adkeynayo heshiiskii Sebtembar in la dhammaystiro. Waxa ay sheegeen in madaxda ka qaybgalaysa shirkaas ay muhiimad gaar ah siiyaan sidii ay ka qayb qaadan lahaayeen xalka gaarista khilaafka doorashooyinka si loogu heshiiyo hirgelinta hannaan ka bedelan middii 17 Sebtembar, balse meesha ay ka baxaan khilaafka taagan ee doorashooyinka. Sidoo kale waxay ku baaqeen in dhammaan madaxda siyaasadda ay ku midoobaan oo ay hirgeliyaan doorasho heshiis lagu yahay meeshana ka baxo muranka iyo dib u dhacyo kale oo ku yimaada doorashada Soomaaliya. Waxaan hoosta ka xariiqeynaa in natiijo kasta oo ka bedelan kii hore heshiiskii lagu yahay ama geedi socod ka bedelan kii hore ee halkaas ka yimaada, beesha caalamka ma aqbali doonto dib u dhac walba oo doorashooyinka ah, mana la heli doono taageerada saaxiibada caalamka. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqeynaa hannaan dhammaystiran madaxda siyaasadda in mudnaanta koowaad ay siiyaan sidii xal loogu gaari lahaa muranka iyo murankan oo dheeraaday dib u dhacna u keenay doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka beesha caalamka ayaa si cad lagu sheegay in aysan beesha caalamka ama saaxiibada caalamka aysan sii doonin Soomaaliya wax taageera haddii shirka Buusamareeb ay ka soo bixi waayaan nuxurka ama waxyaabo heshiis ay ku yihiin dhammaanba dhinacyada halkaas ay ku shiraya. Ugu dambeyn, saaxiibada caalamka waxay mar kale soo jeedinayaan dhammaanba madaxda Soomaaliya in heshiis wada ogol ay isku raacaan oo ay gaaraan inay hirgeliyaan doorashooyin si degdeg ah
si degdeg ah doorashooyinka loogu qabto gudaha dalka. War-saxaafadeedkan waxaa si wada jir ah u soo saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Biriijimka, Kanada, Denmark, Masar, Ethiopia, Midowga Yurub, Imaaraadka, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urgoboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Britain, dowladda Mareykanka iyo qaramada midoobay. Haddaba dhinaca kale aan u gudba, Shariif Sheekh Axmed Qudhiisu waxa uu sheegay inaysan marna aqbali doonin muddo kordhin loo sameeya dowladdu. Sidoo kale Shariif ayaa ka hadlay shirka dhuusa mareeb madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed aana gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta oo si adag kaga hadlay xaaladda siyaasadda dalka ee shirka wadatashiga ee ka soconaya garowe. Shariif ayaana sheegay in aysan aqbali doonin wax muddo kordhina madaxweynaha waqtigiisu ay ka harsan tahay 5 maalin. Dad badan oo kale saamiley ah oo ay haddana ka qayb galaan aan laga qayb gelin, oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka oo mithilo iyo dadka oo mithilo iyo ururada bulshada iyo dad kale oo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afaraad, haddii uu dhammaaday muddo xileedkii dowladda baarlamaanka soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacada ay naga xigaan. Marka maadaama uu dhammaaday waqtigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tilaabo ah oo loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beeskareysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku beeskareysnaado. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay sharci iyo waqti, waana soo dhammaaday. Qodobka ugu dambeeya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku ima muddo kororsi inaysan marnaba aqbalayn. Wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wadatashi iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed. Aad iyo aad umahadsantiin. Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan u malaynaa inaan arkayseen maanta inaan bilowno wadatashiga bulshada waana soconayaa. Waxaa loo baahanayaa gobol Soomaaliyeed oo Soomaalida isugu timaado ka tashato doorashada iyo sida loo qaban karo. Marka anaga hadda waxaan bilaabnay wadahadaladii qaybaha bulshada, odayaashii aan maanta la kulanay, waana wadi doonaa inaan talada aruurino sidii mataqaanaa tala toosan oo loo midaysan yahay oo keeni karta in hore loo socday u imaanahayd. Shariif Sheekh Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho isagoo ka hadlayay arrimaha la xiriira shirka dhuusa mareeb iyo sidoo kale waqtiga madaxweynaha oo ay ka hareen 5 maalin wax ka yar. Wuxuu ra'yi ku soo kordhay saaxiibyaal shirka dhuusa mareeb iyo waliba sheekooyinkaasna iyo codka Sheekh Shariif oo dhammaystiran barnaamijkeena caawa ayaad ku dhagaysan doontaan. Taliska ciidamada dowladda gobolka Hiiraan waxay sheegeen sidii Al-Shabaab oo kale ay ula dagaalami doonaan maleeshiyaadka hogaaminaya Jeneraal Xuud Uriina oo isbashir ayaa eegay. Taliska milatariga dowladda federaalka Soomaaliya qaybta 72-aad ee gobolka Hiiraan ayaa war ka soo saaray shaqaaqo ka dhacday magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan aroortii hore Isaaka. Waxay talisku ay sheegeen in dagaal xilli hore ay soo qaadeen maleeshiyo hogaamiye Jeneraal Abuukar Xuud ay soo weerareen firisin ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin xaafado ka tirsan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan. Tiriya ku-xigeenka qaybta 72-aad ee milatariga Soomaaliya Jeneraal Saalax Yaquub ayaa waxa uu warbaahinta faahfaahin uu ka siiyey wixii ka dhacay magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan maanta. Maalmahanba waxaa ka jiray nin la yiraahdo Abuukar Xuud oo janan Soomaaliyeed sheeganayaa wuxuu isaga oo mucaaradihii wuxuu lahaa muxuu ahay waxaan la dagaalamaa waan kasoo horjeedaa isagana wuxuu diyaarsanayay intaasi niman maleeshiyaad ah oo hubaysan intaasoo dhanba waa ka warhayn. Wuxuu ku urursanayay meel magaalada Baladweyne ka baxsan oo buuraha dhexdooda ah intaasoo dhan annagoo ka warqabno waan isleenahay muxuu ahaa waa uu nin iska mucaarad aho kullay xalal loo heli doonaa. Ayaa saaki 11 saac oo habeennimo magaalada gudaheedan waxaan ka warhelnay dabajeex iyo qoryaha AK-47 iyo 7 magaalada gudaheeda ka dhacay. Ciidamada qalabkii sida dhammaan waa iska diyaarsanaayeen mar alla markaan meeshii ku dhaqaaqnayna isla markiiba
waa cararay haddana waa lagu daba maqan yahay oo dhammaan ciidamadii waa ku maqan yihiin buuruhu galay insha allah haddii ilaahay idmu waa la soo qaban doonaa oo isaga u malayn maaha inuu suna ku badbaaday. dhanka kale taliya ku-xigeenka qaybta 72aad ee milatariga dowladda federaalka soomaaliya jenaraal saalax yaacquub ayaa waxa uu faahfaahino ka bixiyey khasaarihii ka dhashay rasaastii iyo weerarka ay soo qaadeen maleeshiyaadku hogaamiyo jenaraal abuukar xuud waxa uuna sheegay in ciidanka dowladda soomaaliya oo diyaarsanaa jawaab deg deg ay ka bixiyeen. waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in jenaraal xuud iyo al-shabaab aanan waxbis dhaamin ayna ula dagaalami doonaan sida ay shabaab ay ula dagaalamaan sida uu hadalku u dhigay. laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga yaayaaqsooda ah isagoo cid la dagaalamaysa ay jirin inuu saban iyo qoryaha beerka mka ah uu guryahoodii la dhaco ayaan darro weyn waay. khasaaraha dibaan kasoo sheegi doonaa. hadda howlgallaa lagu maqan yahay la jiraa. markaan kasoo laabanana wixii khasaare ahoo shacabka iyo guryahooda soo gaarayba dibaan kasoo gudbin doonaa. wuxuu shabaab kaga duwan yahay malinikaas. al-shabaabka nabadiidda iyo isaga waa isku mowqif, waayo haddaad wax diidan tahay idaacadda ka hadal, qoraal la sameey, dacwad sameey, waxaad rabta sheeg, run iyo been waxay doonaan ha ahaadeen. laakiin shacabkiiyaan saban la dhacaa maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo al-shabaab? waxba kuma kala duwan. waxaan kuu sheegaa horta horyaa loo weeraray ninkii ku yiri waa nin feker isaga uu soo dhiibay, wax ka jira ma jiraan. marka annaga haddaan tallaabo qaadayna tallaabo adag oo aan dibdu soo laabanaynan qaadayna, sharcigaa la horgeynaa, sharciga wuxuu ka helowna leeyahy. xaaladda magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan ayaa ah mid degan. maleeshiyaadkan afhayeen u hadlaya waxa uu sheegay in sababtay usoo weerareen ay ahayd lix ruux oo ay sheegeen inay ku xiran yihiin saldhig nabad sugidda ku yaala xaafadda ka mid ah magaalada beledweyne, kuwaasi oo ay doonayeen in ay soo furtaan balse jawaab iyo baaq deg deg ah ugu yimid odayaasha dhaqanka ay u joojiyeen dagaalkii ay saakaytu ku soo qaadeen xaafado ka mid ah magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan. ugu dambeyn maxkamadeynta madaxii mucaaradka ethoobiya ayaa bilaabanaya iyadoo walaac laga muujinayo, waxaana soo baxaya jawaahir maxamed in cuntadii uu ka soomay sida qareenadiisa maantaba ay warbaahinta u sheegeen. mid ka mid ah qareenada jawaahir maxamed oo lagu magacaabo maxamed jima oo b b c da u warrama ayaa sheegay in jawaahir uu hadda uu ku jiro gadood cunto cuntadiina uu ka soomay kadib mar uu maanta la hadlay warbaahinta. laanta la dagaalanka agagixisada ee maxkamadda sare ee federaalka ethoobiya ayaa lagu wadaa in maanta ay dhageysato kiiska 24 ruux oo wax laga weydiinayo kiiska jawaahir maxamed. jawaahir maxamed ayaa madaxii mucaaradka ethoobiya oo xabsiga la dhigay waqti badan iyuna xabsiga ku jira isagoo hadda sameynaya gadood dhanka cuntada ah. qareenka jawaahir ayaa sheegaya in asaga iyo weliba bakil ninka la yiraahdo waa jawaahir iyo bakil oo yar kale oo saaxiibkiisa oo la xiran xabsiga xubnaha mucaaradka qeybka la sheegay inay diideen inay cuntada ay cunaan 8 maalmood ee ugu dambeysay sida uu yiri qareenka. maxkamadda ayaa ogolaatay inay arkaan dhaqaatiir gaar ah oo loo geeyo dowladda ayaana u fasaxday dhaqaatiirtaas in jawaahir iyo xubnaha kale la xiran in baaritaan ay ku sameeyaan haddii uu jiro xanuun dhanka caafimaadka. markii la weydiiyey sida ay tahay xaaladiisa caafimaad, jawaahir ayuu waxa uu maxamed u sheegay in si shaqsi ahaana uu dareemayo xanuun baahsan, isagoo sheegay inuu aada u saameeyey waqtiga dheeraa ee xabsiga ku jira xanuunkan uu yahay mid jirkiisa kusii faafaya. siyaasiinta gadoodka cuntada sameeyey ee mucaaradka oo jawaahir ugu horreeya ayaa la sheegayaa in waqti badan xabsiga ay ku jiraan, kuwaasoo aysan dowladdu ilaa hadda xabsiga ama cidda waa maxkamad ay soo taagin. wariyaal u doodaya xuquuqda aadanaha oo maxkamadda taga ayaa kusoo warramaya in xaaladdu ay tahay mid aada u liidata. booliiska federaalka ethoobiya iyo ciidamada amniga addis ababa ayaa si qasab ah maxkamad ugu soo taagaya ilaa 8 qof oo ay ku jiraan xubnaha la xiray. waxaa sidoo kale dadka xabsiga ku jira ee maxkamadda lasoo taagayn qeybka saxaafiyiin dowladdu ay xirtay, kuwaasoo dowladdu ku eedeysay inay qeyb ka hayeen ama ay tabinayeen warar beenabuur ah mucaaradkuna ay la jireen. warkii caawan wanageta